haboon daawadayaasha yadaan jecelnahay meel kasto aad naga daawanaysaan ku soo dhawaada war waxaan idiga haynay Soomaalida iyo caalamka oo aad ka daawan doontaan TV-ga Star studio-yiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa warka waxay idin la socodsiinaysaa anigoo Lilaadan Faraxa qodobada aan idin hayno kuwooda u door korroona waxaa ka mid ah xisbiga kulmiye ayaa ka jawaabay eedeymo culus oo uu soo jeediyay xisbiga wadani. Xogeyaha arrimaha gudaha ee xisbiga UCID ayaa ka hadlay shaqaaqo maanta ka dhacday magaalada Burma. Safiirkii hore Soomaaliland u fadhiyay dalka Yemen ayaa ka hadlay xaaladda gobolka Sanaa. daawadayaal waxaan warbixin idiinka haynaa golaha deegaanka ee Barbara. Gabadh muslimad ah oo oradada Mareykanka ka qayb gasha ayaa loo sheegay inaanay u qalmin abaalmarin. daawadayaal intaasi waxay ka mid yihiin qodobadaan idin hayno kuwooda u door korroon iminkii haatanna qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan intaynaan guuda gelin qodobada faahfaahintooda. قدر حيي سيسا.